جاهلية سومالي لاني قبل كي استريود لاني وطن كي سويدن ايا وحي بلو ضي قبن قابض دا سديد يو تبن كمي وحا تليفيشن كعالمي اه اي بلشو تي في لحظ لي افهيان كا جاهلية دا سميلود عان النوق يو قدوميها محمد قشي وحنا اي مقعابين حبنه قبن قابن لها حفلة دا سديد يو تبن كمي واي كسو هرم مرين ايان حلي قيدي وحنا هذا اللدو دي كمضاها بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنتوا يبشوا تاي صدق حيلة تكبش شيء صدق حاد لبده كلية سجالية طبعاً كا ما أنتوا لو كبيعن تاي ما نسبتيا وحنو مقابل دهنا جديدي قبل قابضة حسكا قرن مدة شوردة سومالن جوال كاسترقتلان دل كيسولن أنا جو قدومي هنا لفليو guddidan waxa qoraalkiisay soo tabiyay gudoomiyaha xigeenka oo ah gudoomiyaha guud ee qaban qaabada xuska 18ka May ee dalka Sweden gaar ahaan gobolka Östergötland ee Liven anoo afkiisina ku hadlaya ahna afayankii jaaliyada Östergötland Freien ee Linköping waxaan magacaawnay guddi aan u xulnay in ay qaban qaabada xuska 18ka May ay ka qayb galaan gudidaas oo aan maxuu ah magacdooda aan ku dhawaaqi doono gudoomiyihiina oo ila fadhiyo waxaan isla garanay in aanu magacoono ama aan maxuu ahaan gudida aan gudoomiyo ugu dhigno gudoomiyaha guud ee qaban qaabada jaaliyada Östergötland Kulturförening Liven qowdan oo ah gudoomiye ku xigeenka guud ee dalada ee jaaliyada Östergötland gudoomiye ku xigeenka waxaan magacaawnay gudoomiyaha guud ee inay gobolka inay Östergötland Norrköping ee Mr. Khadar oo isaguna magaalada Norrköping ee maxuu ahaa ugu magacaawnay oo isku dalka inay maxuu ahaa Östergötland waxa kale oo inay maxuu ahaa ku jira inay magaalada Motala oo Mustafa Nuur isaguna ka yahay gudoomiye waxa kale aan magacaawnay gudoomiyaha garabka haweenka ee qaban qaabada xuska 18ka May Hinda oo iyaduna ah garabka ee maxuu haweenka waxa kale oo inay maxuu ahaa iyagana xisaabiyaasha iyo la qaadan doona gudida Jaamac Cali Xoosh oo xisaabiya guud ee jaaliyada Cabdi Cabdillaahi oo isagu magaalada Mutaala degan laakiin ah isaguna ayna maxuu ahaa guddida ku jira waxaa kaloo ku jirta gudoomiyaha garabka haweenka Seyna Barre oo iyaduna ku jirta waxaa isla garanay 8 xubnood inay noqdaan garabka inay maxuu ahaa qaban qaabada xuska 18ka May ee fudud in lagu soo haysa Bulsha TV oo naga duubaya una howlbaxay siduu garab taagay jaaliyada iyo dhammaan shacabka reer Soomaaliland oo mahadnaqaya dhammaantood waxa sida fayeenku sheegay aan maanta ka soo tabinaynaa guddida qaban qaabada ee gobolka Östergötland guddidaas oo 8 xubnood ka kooban oo aanu doonayno xalfad qiimo leh inaanu ka dhigno gobolka Östergötland meesha lagu qabanayo iyo goobta waqti badan baynu haysanaa oo gadaal baan ka soo sheegi doonaa waxaan rabaa inaan bulshada reer Soomaaliland aan xasuusiyo ee gobolka degan maanta waa maalin aad inoogu qaaliya maalinta 18ka May inaanu isku duubnaano dhammaan aynu gacmaha is qabsanno xalfad weyn oo wafdi inooga iman doona Soomaaliland marti inoogu yihiin oo aan filayno in inoo yimaado aan gadaalna ka xaqiijin doono wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Master Faraton iyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta dhammaan waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliland inay ka qayb qaataan waxa aan rabaa oo aan filayaa inay ka soo bixi doonaan xilkooda gudoomiye ku xigeenka qabanqaabada ahna gudoomiye ku xigeenka jaaliyada Liban waxa xasuusin mudan inaan is xasuusino dadaalkii iyo waxqabadkii jaaliyadu soo qabatay alxamdulillah rabbil caalamiin maanta gobolka Östergötland waxaad ogtihiin inuu ka dhiirigsanahay dadka degan iyo kamuun ahaan iyo ummadii la deganahay ee Soomaaliyeed
شرفت إنك مضم بي ماشي مرة تاريد سومالان يحقبت كده يوسف عبدالله نجحتو بلشتي في سويدن.